الرحيم يا أيها الأذكياء وفر shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa maanta si rasmi ah u hirgelisay adeega 5G iyada oo soo saartay warsaxaafadeed ku aadan muhiimadda adeegan internetka ee 5G uu u leeyahay bulshada. Waxaa noo farxad ah inaannu markii ugu horeysay si rasmi ah dalka uga hirgelinno adeega internetka casriga ah ee jiilka 5 oo laba nooc ah: 5G mobilada iyo 5G guryaha, meheradaha iyo ganacsiyada fixed wireless access. balse guushan taariikhiga ah ee ay shirkaddu gaartay ayaa xaqiijinaysa kaalinta lama huraanka ah ee ay kaga jirto hal abuurka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Sidaa ka warramay geedi socodka 5G-ga shirkadda Telesom runtii wuxuu ahaa in wax in muddo ah soo socday. Maalinba tiknoloji ayaynu gelaynay, maalinba qayb aynu runtii wax ku darinaynu dhisaynay. Marka malihii runtii dadka badankooda oo dhan waa wada qaadan karayaan, oo boqolkiiba 50 mujtamaceen ayaa waxay sitaan qoslayaha ama tooshlaha mobaylka aynu naqaano. Dadkaasu dee ma isticmaali karayaan serviceka, laakiin innagu waxaan u dhisaynaa platformkii ay dadkaasi ku isticmaali lahaayeen maalinta uu gaadho qofkaasi inuu mobayl noocaasa uu qaato. Marka loo eego iminka wadamadan aynu ku noolahay Afrika, 16 wadan ayaa hirgeliyey adeegan 5G. Afrikana waxaan qiyaasaya ilaa 40 wadan inay ka kooban tahay. Marka 70 wadan oo Afrika ah ayaynu maanta inagu aynu ka horumarno, aynu teknolojiga markay noqoto aynu kaga horeyna. Runtii waxay Telesom kaga soocantay in 13 magaalo oo wadanka ah uu maanta diyaar ka yahay adeegii 5G. 13 magaalo oo runtii gobollada waaweyn oo dhan ay ku jiraan: Hargeysa, Burco, Buurama, Berbera, Wajale, Ceregaabo. Runtii magaalooyinkii waaweynaa oo dhan, gobollada waaweynaa ay dhammaantood ku wada jiraan. shirkaddu waxay kasoo bilowday 2G ayay ka bilowday, ka maanta 5G marayaan 2G, 3G, 4G, 5G bin maanta samaynayna. Marna ummaddeenu kamay hadhin teknolojiga isdaba guurayay ee mid walba uu lahaa saameyntiisa iyo waxtarkiisa u lahaa, kamay hadhin ee way la jaanqaadaysay. Annagoo doonaynay in dadkeennu aanay adduunka haddii wax badan aynu laga yaabo in layna idhaahdo way naga naqsan yihiin, inaynaan dhalinyaronimada iyo teknolojiyada iyo aqoonta kale aynaan ka hadhin. Haddaynaan markaa teknolojiyada aynaan wadankeena kusoo kordhinin, geediga nolosha iyo teknolojiga loo guurayo waynu ka hadhaynaa. Saa la sheegana sheekha tilmaamay teknolojigu faa'iido iyo khasaare labadoodu leeyahay, waa daad kaa socda. Haddii dee gaadiid loo qaadan lahaa shidaalka ku bixi lahaa, haddii loo lugayn lahaa waqtiga ku bixi lahaa, wixiiba way soo urureen. Waxaa looga faa'iidaysan karaa wax aad u fara badan oo khayr leh oo diin iyo dunyaba leh. Nicmada wuxuuna baraarujin lahaa mar haddii aynu nahay dadkii gacanta ku haya ummadda u qaybinayay, laabudda min aadaab, inay aadaab yeelato oo inagu ma nihin keliya adduun doon iyo ilbaxnimo keliya, laakiin waxaynu wadnoo dhammi raalli noqoshaha Ilaahay bay u adeegaya. Marka inaynu Ilaahay ku raalli gelino ayaa laga maarmaana. 5G-gu markaa wuxuu yahay buddhig qaabkaa cusub ee nolosha bini'aadamku uu jaanqaadayo oo runahaantii wax badan ka bedeli doonta dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha. Shirkadda Telesom kolley aad bay ugu mahadsan tahay soo noqda shirkadda Telesom. Waxay runtii hirgelisay adeegyo aad u fara badan, hadday guryo la dhisayo tahay, hadday tahay gawaadhi la keenayo, hadday tahay adeegyo kala duwan oo mobile maraya, hadday tahay data iyo waxyaabaha la midka ah, halka kuma soo koobi karo adeegyada ay bixiso. Laakiin mid kasta oo ay bixisay bulshada aan ka tirsanahay ama ka ganacsata ahaan wuxuu noo noqday maxaa la yidhaahdaa lama huraan ama mid aanan mar keliya
adeegyo la maareeyay ka maarmi kareen bay noqotay adeegyada ay siin waxaan si tala soo uga mahadnaqayaa in adduunyada socota ee xawliga isku bedelaysa inay inoo sahlayaan inay la dhaqaaqno dhinaca tiknoolajiyada Soomaalilandna 20 sano telesom jirtay tallaabo kasta adduunku qaado ayuu la qaadaynay kompaniguna taa waa ku mahadsan yahay ayaa telefoonka linka nalo keeno lambarka soo saaraya wax ajaayibay nalo noqotay lambarku kula hadlayo halka ka arkaysa marka qariib bay ahayd moobil aad qof kale la joogo ka arkayso ka wada sheekaysanayso isu sanqanaysaan oo faraysu taagtaagaysaan in la helo de marka maskaxdeedu wax ay ka fikiraysa muhiim waa la noo soo fududeeyay maalinba maalin ka dambaysay inaan duudan la jaan qaadno khayr badan baynu rajaynaynaa iyaga waxaanu inuu ku aamaneynaa gabaygii uu shaqaalaha u tiriyay ninkii loo jiray Axmed Sawqi baydan ka soo qaataad iyo goor oo ah inna lilmutqin inda Allahi wa nas sawaba atqinu yuhibbukum Allahu wa yarfa'ukum janaba idinkii ducayntaas ay idinku filan Ilaahay garabkiina ha galama loo shaqaalaha filsan waxa uu shaqo ma jiro in shirkadona ay tahay shirkadaha ugu horeeya xagga maalgashiga wadanka oo fiil walba ku jira tan ay tahay qayb ka mid ah communication ka yes garcinta marka waxaan shirkada aan ku baraarujinayaa inay dhowrkii jeneray hore ka hadlay kama hadlin maalgashiga gaar ahaan shaqaalaysiin job creation waxa ay u sameynayaan iyo waxa ku soo kordhay waan ogahay in shirkadu ay hawlo badan ka wado wadanka waana ku dhiirigelinayaa anaga xukuumad ahaan waxaanu aad u dhiirigelinaa adeegyada ka soo kordhaya mar walba waxaana farxadno ah in abdiweliina qayb weyn qayb leh xal ka sii qaatay dhamaan siyaasadii lagu maamuli lahaa qaar ay draft yihiin qaar la baarlamaanka hor yaalaan weega soo socdaan la approve kareen doono haduu gahay key cyber security ga data protection ka qaar kalena ay socdaan wax kasto casri ah soo kordhana waa inuu garab socdaa framework iyo acts ki lagu maamuli lahaa anaga waa naga diyaar dawladahan waa dhiri gelinna waxaan ku hambalaynaa shirkada gabayaagii wuxuu leeyahayna gaariga lana xaristay deniyo laha yaa ma korbiyo laha bahra yaa marse ugu halaabay laga guuray neem ma korbiyo lahayn ma baa halaabin ba dawga boor ba hada kuma tahay kuma geeyo taafeed qofba yool bay lahayn yoolkii ma tan kasoo yeeka madaliyeen ina maalin walba ina maalinta baarin ku darin shirkada iyada shirkada runti waa weyn private ka Soomaaliland dad iyo koodi ka madaliyeeyaan Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho.